بسم الله الرحمن الرحيم كلانتو عن داود يال ميل والبوا جوكتان كسو دوادا واركا تلفشن كسومالي كيبلو إذن كيجي مانا يال استوديها تلفشن كي مغالا دا مقدشو قد بدا واركا أدكو داوان دون تان نوحا كامن نقن دونا محكمة دا عيدا مدى قلب كسيدة الدولة دا سومالي أو حكم كوري دي أسكري اللي هو استيدلك وزير كي هو لها قود دي حكومة دا ريز الوزارة قيره دولة دا فدرال كي سومالي أو شيكتي إني قبطة مدحي أمنيات كال شباب قبل كبنادر مامل كجبلان او غانتا كودي كوحا جانيبا ولا شيغين سي شرعي درا اي كا كلوميسانيين خيبها ديغانا دا مامل كجبلان مدحوينها بونتلان او ان كبدا 3 مليون او دولار كو وريجي مشاريع لا دونايو ان لوو هورماريو غارون كا دياراداها اي مغالدا غارو اي سيدو كلا ودادا عيل داهر مناسبة حلال كي كو كلا وريغيين وزير كا عصب وزارة معدن تا سومالي لان يو وزير كي هورو لوو قبتاي مغالدا هرغيسا diyaar garoobka munaasabada ciida waxaa laga dareemayaa magaalada muqdisho caasimadda Soomaaliya qodobada ay qodob kale ay ka mid yihiin dawladda Norway oo aqoonsatay baasaboorka diblomaasiga oo madaxda Soomaaliyeed ay adeegsataan ayaa ku daawan doontaan warka oo aan idin aqrinayo anigoo Maxamed Ciise Maxmuud ah balse markii hore waxaad ku soo dhawaataan qadar raadiga bulshada محكمة عيدة مدى قلب كسيدة الدولة الفدرالية في الصومالية هي حكم ديلا وحا اي كوري داي ميد كاميدا اي داي سانياشي لو هيستي ان اي كدن بيين ديل كي لو هيستي الله نحريستي وزير كي هو لها قود حكومة دا قير مستر سراجي محكمة عيدة مدى قلب كسيدة هي كورد واق داي قو آنك لغا قادان اي رقي لو هيستي ان اي كدن بيين ديل كي الله نحريستي مرحوم عباس شيخ عبد الله السراجي وهو وزير كي هو لها قود يدبوليسك حكومة دا فدرالك كا اول ديلي مدبل اي مال مكهور gudoomiyaha maxkamadda ciidamada darajada koowaad ee qalabka sida gaashaan la sare Xasan Cali Noor Shoote waxa uu markii hore ka sheekeynayaa taariikhda loo fariistay dhageysiga dacwada loo haysto labada ruux ee lagu eedeeyay dilka wasiir Siraaji iyo eedeymo kale oo loo haysto ruuxa ka dambeeyay dilkii wasiirka taariikhdu markay ahayd 14kii bishii 6aad 2017 maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay mar saddexaad u fariisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay eedaysane dable xooga Axmed Cabdullaahi Cabdi Ciidiid 29 jir ah ina nadiifo Faarax Cabdi ku dhashay Galgaduud ka tirsan ciidanka badda xooga dalka Soomaaliyeed kaas oo xafiiska xeedhaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyay dambiga ah dil bareer ah kadib markii uu laba xabadood ku riday gaari uu waday marxuum Abbas Cabdullaahi Sheekh Siraaji oo ahaa wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda federaalka hal xabad oo ka mid ahna ay wajiga kaga dhacday marxuumka sidaasna uu ku geeriyooday 3 bishii 5aad 2017 abaaro 19kii habeenimo sidoo kale waxaa lagu eedeeyay in 28kii bishii 4aad 2017 abaaro 15kii galabnimo uu sameeyay isku day dil kadib markii asagoo saaran gaari qooqan ah uu ku qabtay qoraygii uu watay taliyaha saldhiga xamar jajab iyo askartii la socotay oo shaqo ka hayay isgooska ceelgaab sidaasna looga qaaday eedaysanaha qoraygii uu watay Xasan Cali Noor Shoote gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa inta kadib waxa uu ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda ay qaadatay maadaama cadeymo badan la horkeenay maxkamadda maxkamaddu markay aragtay cadeymaha la horkeenay maxkamadda horteeda oo ay ka mid yihiin cadeymaha laga qoray markaatiyasha sawirada laga qaaday baabuurta la isticmaalayay cabirada laga sameeyay goobta uu dilku ka dhacay qoraygii loo adeegsaday dilka warqadda cadeynta dhimashada marxuumka iyo warbixinta ay soo gudbiyeen waaxda baarista cilmiyeysan maxkamaddu markii ay dhageysatay doodii u dhaxaysay dhinacyada xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenada difaacayay eedaysanaha sidaa darteed maxkamadda waxaa u cadaatay in dable xooga Axmed Cabdullaahi Cabdi Ciidiid uu yahay dambiile galay dambiyada lagu soo oogay waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Abbas Cabdullaahi Sheekh Siraaji
sidoo kale maxkamaddu waxay amreysaa in xabsiga laga sii daayo saddex alifle Usmaan Salaad Barre oo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed haddii aan loo haysan dembi kale. ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. وبالله توفيق قاعدة محكمة إيكا قادة لبضن روحي لوهيس تدلك وزير عباس عبد الله الشيخ سراجي وحاو إيمانا يا يضا أو بل يلح إيطمان مالين لغتشوغو دلك الله هون حريستي وزير كي هو لها قودي ديبوليسكا حكومة الرزول الزارع قير محمد عيسى محمود صومالي كيبل تي في مقدشو dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay gacan tahay ku dhigtay madaxii amniyadka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir sidoo warbixintan inoogu diyaariyay wariyaha Haashim Aadan Maxamed shir jiraad oo maanta magaalada tan Muqdisho ku qabtay wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Ibraahim Islow ayaa sheegay in ciidamada amaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay soo qabteen madaxa amniyadka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir oo lagu magacaabo Cabdiwaxid Khaliif Axmed oo loo yaqaan Ciise Tarboon isla markaana u qaabilsan hawlgallada iyo weerarada ay ka fuliyeen Al-Shabaab caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ugu horeentii u mahadceliyay ciidanka laamaha amniga oo maalmaha dambe ku raad joogay sarkaalka iska tirsan Al-Shabaab waxaan rabaa ummada Soomaaliyeed inaan ugu bishaareeyo maanta ciidamada qalabka sidan waxay gaareen horumar ama guul la taaban karo waxay gacanta ku soo dhigeen madaxa amniyadka ee gobolka Banaadir Cabdiwaxid Khaliif Axmed oo loo yaqaan Ciise Tarboon walla mahdi Allah ugu mahadcelinayna markuu waxaan ku faraxsanahay in ninkaas uu ahaa ninkii cadawga Soomaaliyeed ee dad badan oo lagu dilay Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho ninkii siin jiray waa ninkii kaliya dhihi jiray qof hadii la dilay ama fasax ugu dambeeyay dhibi jiray markuu ku faraxsanahay ciidamada waa ku hambalyeen arintaas dhanka kale wasiirka waxa uu ka hadlay xirnaashaha wadooyinka qaar oo maalmaha dambe la soo dhigay dhagaxaan iyo carro sidoo kale wasiirka ayaa xirnaashaha wadooyinkaasi ku tilmaamay xaalad amni isla markaana shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay u dulqaataan waxaan rabaa sidoo kale inaan hoosta ka xariiqaan dadka magaalada Muqdisho ku nool in howlgalladan ay bilowdeen muddo bil ka hor guulo badan la taabankan aan gaarnay marka waxaan rabnaa maalmahan howlgallada aan ku jirno dartooda in magaalada jidid badan la xiray sababta loo xiray waa ogsoon tihiin in qof badan muwaadin Soomaali ah oo asagoo danaysu soo kacay ama Sooman ama limiisu soo shaqo tagay in la dilo marka dadku waxay sameeyeen laamiyada caadiga Sooma maraan waxay ku dhuumaalaystaan jidcadayaasha oo laamiga ku soo dhaco marka sidaas darteeda waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegi lahay gaar ahaan dadka magaalada Muqdisho degan inay u dulqaataan inta howlgalkan lagu jiro waxaan ugu bishaareyn doonaa haddii Ilaahay ilaahay muddo kooban inaan ku soo koobi doono muddo kooban inaan ku soo koobi doono oo aan ku soo afjari doono shaqada hadda socoto marka waxaan rabaa sidoo kale waxaan badbaadinayno waa naf Soomaaliyeed Haashim Aadan Maxamed Soomaali Cable TV magaalada Muqdisho munaasabad xilalka ay ku kala wareegayaan wasiirada dawladda cusub ee wasaaradda macdanta iyo wasiir dawlihii hore ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa Ciidruus Cabdullaahi Beershi ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa wasiiru dawladda cusub ee dhawaan madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan uu soo magacaabay wasaaradda macdanta iyo tamarta Yuusuf Cismaan Garas ayaa waxa uu si rasmi ah xilkii uga la wareegay wasiiru dawlihii hore ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil Siimoodi waxaana munaasabadaasi ka qabsoon xafiiska wasaaradda macdanta iyo tamarta ku leedahay magaalada Hargeysa iyadoona ay ka qayb galeen wasiiro xildhibaano iyo badi shaqaale weynaha wasaaraddaasi ugu horeyna waxa madasha ka hadlay xubna ka mid ah wasiirada iyo xildhibaanadii ka qayb galay madashani xilalka loogu kala wareejinayo labada wasiir waxayna sabootiyeen wasiiru dawlihii hore iyagoona Ilaahay uga baryeen xilka cusub ee wasaaradda gaashaandhiga Ilaahay ku asturo kuna soo dhaweeyeen wasaaraddaasi wasiiru dawladda cusub ee dhawaan loo soo magacaabay wasaarada badanna uu ka soo shaqeeyo xogaa xaggaana waxaan ka yiri dugsanaynaa bal inuu xogaa nagaga tuujiyo wasaarada kale waxa ka jira oo deelinta wakool qofka hadaanu tuujin waxba kama soo dhiiqaan marka halleelka damoon la siin jiray casharro wanaagsan oo dhaatada ku hayay isagu
oo ku soo maray wasaaradaha kala duwan waxaan leeyahay xilka labadiina bay ilaahay ku asturo hala idin fududeeyo in this country in Somaliland and who invite me here for this ceremony and I would like to present my wishes and my good luck to the brother Abdulrahman from my country and from my our country here garas oo kaga yimid wasaaradii warshadaha oo ku wareejiyay 12 bilood ka hor xilki wasaaradii warshadaha iyo Abdulrahman oo isaga sanadihii u dambeeyay isagu aan dhaqaaqinay halkan joogay sunnaha durinimada kamid tahay maalin bay la dhaqaajiyo anigu waa wasaaradii saddexaad baan maray warshadaha maaliyadda madaxtooyada waxa weeye qofka maalinba meel baa lagu eegaa wuxuun bay kamid tahay rutiinka nolosha oo waxa la eegayaa maalinba wasaaradda wax ka qaban karaya iyo hawsha qaranka ay kamid tahay Abdulrahman waxa mar la isiiyay ka yimid militarism waxa ka gaashaan dhiga la geeyay xafladdiisa markii hore aqooneed ahaa macdanta imika waxa loogu darayaa military oo la rabo inuu dalka difaaciisa iyo halka ciidamadu kala joogeen wax ka ogaado sirgarasna waa kaasoo dib u tilmaamay inaanu khibrad badan u lahayn macdanta laakiin waa in aqoonyahan uu la qabsan doonaa shaqaalaha meesha joogaana waxaan u arkaa inay dad fara badan oo kariim ay yihiin marka waxaan leeyahay labadiinaba nasiib wanaagsan shaqo qaran oo dalka u haysa baa ka wacan xilmiyeysatuna maalin wanaagsan oo rabadaana 10kii dambaabay ma garanaysaa ay ku hagaagtay waxaan leeyahay cafisii saamax geestooda Yuusuf Cismaan Garas wasiiru dawlaha cusub ee wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo wasiiru dawlaha hore ee wasaaraddaasi Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil Siimoodi oo madasha ka hadlay waxay yiraahdeen macdanta hadda soo kordhaysa vice mayorkii Karachi oo nin maal qabeena ah wadan kara warshad keenay in kan doon macdanta galo ayaa dadka doonay wax qabad ay ku soo kordhiyaan waaxda macdanta kulli aadun baa insha Allah kala shaqeynayaa wasiir de waxa weeye waa wasaarad ballaaran shaqadu way badan tahay waa runa waqti badan waqti wax laga baxay labada laga yaabo wasaaradeeda sida wasaarada kale xal dhibaato xal dhibaato baa laga waxaan leeyahay aad baa u maasantiin oo shaqeyn fiican bay naga soo dhaxaysay haddartana waan sii dalacnay oo wasaarad kale qaran koo dhamaan hadduu shaqeynayo ciidamada qaranka aan isna qala ku sidna idi kama fadu rajeynayaa inuu si wanaagsan u wada shaqeyn karno u wada shaqeyn doono biidmillaah dani waayey loo wiidila joogayo agaasimaha guud ee dowladda wasaaradda joogay oo runtii aad u kala garanaya dad shaqaalaha samaanta la idaa maaneena mid ma aha runtii beena oo wasaaraddu ugu quruxda badan horumarka ka fudamayo wasaaradda ka yimid wasaaradda aad la isku hayo walaba wasaaradoodu dhismaha aad horku ugu kordhiyay labadaba shaqo garan bay hayaan oo shaqo waajib bay hayaan cali wan soo wada fariisanay xafiiska hore runtiina wasiir dowladda cusubna waxaan aad iyo aad ugu rajeynayaa isaga laftigiisa ni waayeela loo geeyo wasiir cadami oo khabiira oo muddo dheer ku soo dhex jiray dowladaha aniga laftigayguna waxaan filayaa inaan Xuseen oo ah runtii nin tacab badan wasaaradda geliyay isaga iyo shaqaalihiisa iyo agaasimaha guud ee agaasimayaasha waaxaha runtii wada shaqeyn fiican baan rajeynayaa munaasibadani ayaa waxa gunaanadkii labada wasiir xilalka si rasmi ah ugu kala wareejiyay wasiirku xigeenka wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland Cali Maxamed Axmed Dagool oo Cidruus Cabdullaahi Ismaaciil Beershiya telefishanka caalamiga ee Somali Cable Hargeysa dawladda Norway ayaa ku dhawaaqday inay aqoonsatay baasaboorka diblomaasiga oo ay adeegsadaan madaxda Soomaalida sida warbixinta nagu soo diray wariyaha Cabdi Qadir Jeejile dabayaaqada sanadkan ayaa waxa ay dawladda Norway Soomaaliya u soo diraysaa quwar heer caalami ah oo arki doona habka loo bixiyo baasaboorka shaqaalaha ee service passport iyo baasaboorka shacabka ay qaataan si ay dawladda Norway u qoonsato baasaboorka Soomaaliga ah oo hadda wixii ka dambeeya ay isticmaali doonaan muwaadiniinta Soomaaliyeed agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya Maxamed Aadan Koofi oo muddooyinkii u dambeeyay safaro ku tagay qaar ka mid ah dalalka reer Yurub ayaa kala hadlayay sida loo aqoonsan lahaa baasaboorka Soomaaliga ah sidoo kale agaasimaha guud ayaa madaxda dowladda iyo dhammaan Soomaalida haysata baasaboorka shisheeye ka codsaday inay ku safraan baasaboorka Soomaaliga ah marka ay ku baxayaan ayuu yiri magaca Soomaaliya ama uga qaybgalayaan shirarka caalamiga ah hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa ku guuleysatay in lagu safro baasaboorka diblomaasiga ah waxayna qorsheynaysaa sidoo kale in la aqoonsado baasaboorka serviceka iyo baasaboorka shacabka ay qaataan Cabdi Qadir Jiijile Somali Cable TV Nairobi
وزارت الشقادة يرمها بولشادة يسومالي لان ايا قارسي سيحالون تدربجيف كي هرقيسة دار عيد واللغو تلقالي اني كعيدان عرورتا هالكاسي كسوغن وربحين توركان وحايا نوصو ديري وريهنا فيصل محمد آذان فيصل فيفا ايضا لحي تبانك بيشتون كوها سيسان تحي مالين تعرورتا افريكا إذا مر كان مناسبة كلا الدول لغو قبطة ودما كاترسان غارات دا أفريكا أي وحا كميدا ميلا هاسي وين لغو حصول لغونا قبطة مناسبة دا هاسي مغالات دار جي سيسي دو كلا مغالو إن كاترسان سومالي لان مسولين توزارات دا شقد يارمها بوشة دا سومالي لان أي وحا سانات كساسو قبان قابيان هرقلين تا مناسبة دا بس تشوي قوح وحا ساها كميدا كدوان هل كي لغو برتا هرقلين تا مناسبة دا لغو قبطة وطيلة دار جيسا وحتى بدل كي دا لغو قيبية دار يسدو كلا أغب عيدد أو لغو تلا قليد حرومها أغومها يسدو كلا حرومها دالين تدربي تشيفكو كسوغين إغو دار جيسا إيا قيبين تراشين كلا دوان أو لغو تلا قليد إن لغارسيو داد كسي وين حمو نغو قبا حال كاني بربلو وبرحاد وين إهوري حارون تا وزارة دو كولا داهي قو دار جيسا حال كازي أوزير كا وزارة دا شقادي يرمها بوشدو أوكو قيبية ديقا كلا دوان داد سي وين أوكو باحان وحين تاك ديبلو سي قد بي حارون تا دربي تشيف كي مغالا دار جيسا حال كازي أولوكو قارسي ديقا كلا دوان أويسوكو جلا در عيداد يسدو كلا أغبكا إيالكو كفرحان مالمها إيدا وغورين هو حالكا كهلا يقاسمها قود وزارة دا شقاد يرمها بوشدة سمالي لان محمد آدن إلكاسة إسوغو نفافايي وچيدة دا كولانكان داد عرورتا دايرتا يقويسسكا دا انحوها عرورتا دايرتا دالاي لعاويو حالكا نركا وحن كشيغي ناون إن اينو مدرهر سمالي لما اسلامي ونهاي وابشي ربضان إبراكي سنيد عيدي باسودو إن قف ولبا المير المها دايرتا أغوانكا جليع دسان العيد سينكرو إلا هيدرتي لو عيد سيو iyo in aynu caruurta daryeelno una naxariisano maadaama caruurtu yihiin ubadkii maadaama yihiin mustaqbalkii dhankooda waxa hadalka isaga daba qaatay isla markaana goobta ka sharaxay ujeedada wasaaradu ka leedahay yeergelinta mashruucan xubna ka tirsan agaasimo waxyeedada wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada saraakiil ka soo taa hay'adaha wada shaqaynta dawladeed ee wasaaradan iyo sidoo kale culimada diinka gudida wanaag fariista iyo xumaareebida caruur ba jirta aan iyagu halkan fadhiyeen oo iyagana dooxiyada jooga oo ku dhibaateysan caruurtaas oo xarunta ay wada deeq weeydey iyadana insha Allah aanu rabno intaanu ka qayb qaadan karno inaan iyagana ciidsiino Ilaahay halkan keenay ee dawladdu gacanta ku hayso qaybtii ay lahaayeen inay ka qaataan ayaa loo baahayay sekada ku baxaysa sadaqada ku baxaysa wax kasta oo la tara waa dad ay ku baxaysa weeyaan dhankiisa waxa isaguna halka erayo kooban ku cabiray maanta wasiirka diinta iyo qaafta Soomaaliland Sheikh Ali Abdullahi Ahmed sida maanta ay yihiin ayuu markasta mustaqbalkeenu noqonay kulba caruurtaas ay tahay ayaa mustaqbalkeeduna laga odorsi karaa oo laga garan karaa haddii caruurteena iyo ubadkeena iyo dhalinteena yaryar ay darxumo iyo maxaan ku raadeey waay adag iyo baahi iyo dhibaato iyo aqoon laan ay la soo daristo macnaheedu waxa weeye mustaqbalka ummadeenu halkaas uu noqonaya gurnaad kana waxa munaasabadan si rasmi ah u soo abmeeray wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliland Maxamed Cabdullaahi Yobsiye waxan kaliya yaani maartay caruurta u rajaynaya horumar iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo bashbash insha Allah ta'ala ayaan caruurta imika hor fadhida u rajaynaya inta kale maqan ee iyaguna muxuu daryeelka noocan u baahan waxa way awoodu kulba meel bay joogtaa waa ku socona waan keenin doonaa iyagana kuwana halkaas ka sii socon doonaan waa mustaqbalkii uu bixii dalka muxuu ahaa way nasiib badan yihiin waxaan idin sheegayaa inaad nasiib badan tihiin intiina imika halkan fadhida waa la idin soo xireeyay meel baa la idin sameeyay iskuul baa la idin sameeyay muxuu ahaa yacni baahiyihiina aasaasiga ahaa oo dhan baa laga shaqaynayaa muxuu ahaa dee waxa weeye aad baad kuwii kale ee weli dabada idinkaga maqan ama muxuu ahaa dooxyadii aad kaga timaadeen dee waa ka nasiib badan tihiin la qayb galo oo munaasabadan weliba muxuu ahaa bisha ramadaan ee barakeysan iyo ciida fold inagu soo haysa in lagala qayb galo caruurtan ay dadka anay dareemin inay ama waalid laayeen ama muxuu ahaa waalidkoogii waxba u waayay anay dareemin dhalinyarada tirada badan ee inta badan lagu hayo laguna rabeeyo goobaha muhiimka ee ka mid yihiin xarunta goomaha iyo sidoo kale xarunta derby chief goom waa meelaha inta badan si weyn baahi looga qabay hirgelinta mashruucan oo kale manaha markii ugu horreysay ee tan intii lagu guda jiray abaaraha wasaaraddu sidan oo kale barnaamijyo iyo sidoo kale munaasabado waaweyn ay kaliya ugu beddesho shacbigeeda gaarsiinta deeqo kala duwan oo manfac u yeelan kara dad baahi weyn u qaba oo Faisal Maxamed Aadan Faisal Fiifa TV ga caalamiga Soomaali Cable magaalada Hargeysa
xafladan lagu qabtay hoolka weyn ee jaamacadda bariga afrika ee magaalada garoowe ayaa madaxweynaha dawladda puntland cadwali maxamed cali gaas lacag gaaraysa 3 milyan iyo 500 oo kun oo dollarka mareykanka ku wareejiyay gudiga gacanta ku haya dhismaha garoonka diyaaradaha garoowe iyo wadada ceeldaher ceer gaabo munaasabadan waxaa ka soo qayb galay golaha xukuumadda oo horkacay madaxweyne gaas gudiga gacanta ku haya labada dhisme siyaasiyan iyo bulshada rayidka dhammaan dadkii ka hadlay munaasabaddaasi isugu jiray saraakiil ka tirsan dawladda iyo qaar ka mid ah ismada Puntland ayaa uga mahadceliyay madaxweynaha dawladda Puntland lacagtan oo ugu yaboohay dhismaha labadaasi mashruuc aad buu madaxweynuhu u mahadsan yahay uguna soo dhoweynaynaa waana abaar waana ammaan waa kugu ammaanaynaayo haddee soomaalidu waxa jira wax qof tabco oo aan dadka ka dhaxayn oo la wada dhaxlin iyo qof wax uu tabco oo dadka ka dhaxeeya maxaan dadka ka dhaxayn qof hadduu dhinto waxa isaga ku magacaaban intii dhalay iyo intii dhashay iyo intii u dhaxday baa in dadkii qaybtood aanu markii hore rajadii aanu aragnay inay si u gaabiyeen hakadkii galay airport-ka inay jeegag noo keenaan saakani baa igu dhiibay meesha dhexdeeda yiri contribution-kii igu qornaa waa kana maadaama la furayo aad iyo aad baan runtii inoo farxagelinaysaa tallaabada uu madaxweynuhu qaaday ee ah airport-kii in maaragtay la dhammaystiro kaalintii aanu anagu u istaagnay haddaan guddi ahayn madashii simada iyo dawladdu joogay nalaga dhiibay waxaanu u diyaarsannahay insha allahu haddii allah awoodda leedma inaanu dardar gelinno wasiirka dowladda hawada Puntland xasan xaaji siciid iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda cabdisalaam bashiir ayaa faahfaahin ka bixiyey lacagtan ay xukuumaddu ugu talagashay in lagu dhammaystiro dhismayaasha labadaasi mashruuc waxayna sheegeen inay ku rajowan yihiin in dhowaan la dhammaystiro mashruucyadaasi wuxuu madaxweynaha dowladda Puntland ammaanka ka gaartay amar ku bixiyey in loogu deeqo garoonka diyaaradaha ee magaalada Garoowe lacag dhan 2 milyan iyo 500 oo kun oo dollarka Mareykanka ah sidoo kale to madaxweynuhu wuxuu lagu amray inaannu ku bixino wadada ceeldaahir ceergaabo lacag dhan 1 milyan oo dollarka Mareykanka ah inuu bixiyo aad baan arintaa u mahadcelinaynaa warkumaa sii mudan inta hartay mashruuc ay sheekay mashruuc u badan ma harin runtii shaqada hadda la qaban doono wax ka dhawaan garoonka waa daamugii oo la saaro dhismihiisii hore wuu dhammaaday daamugii baa la saarayaa iyo shaqooyinka kale u baahan terminaalka dayactirkiisa meelaha baabuurta istaagaan diyaaradu meelaha istaagaan wadada oo jay laga dhigo iyo howlaha dhammaystirka weye garoonka waxaan rajaynaynaa shirkadu ay ku dhawaaqday mashruucaas markay qalabka hadda u yimaadaan in 3 bilood gudahood ay ku dhammaayaan shirkadu sida ay ballan qaadeen madaxweynaha dowladda Puntland cadwali maxamed cali gaas ayaa ugu horreyn u soo jeediyay mahadnaq labada guddi ee gacanta ku haya dhammaystirka labadaasi mashruuc madaxweyne gaas oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in dhismaha airport-ka Garoowe ay ku baxayso lacag gaaraysa 3 milyan oo dollarka Mareykanka dowladduna ay maanta bixisay 2 milyan iyo 500 oo kun oo dollarka Mareykanka inta hadana laga sugayo shacabka Puntland hadda waxaan maraynaa dhammaystirka airport-ka lacagtu baxaysa waxa weeye 3 milyan oo dollar 2 milyan iyo bar dowladda baxisay waan eegaynaa marka inta hartay ama reer Garoowe ha noqdaan ama reer Nugaal ha noqdaan ama Puntland ha noqotee saad uga qayb gashaan ayaa annaga noo noqonaya example insha Allah mashaariicda dambe qaban doono ku dhisashadoodu iyo waxa idinkaga talagali doonaa waxay ku xirantahay midda halkaas aad uga qayb qaadataan ayib cabdikarin cali somali cable tv Garoowe maamulka Jubaland waxay sheegeen inay gacanta ay ku dhigeen kooxa janiiba kuwaas oo sharci darro ah kaga kaluumeysanaya xeebaha maamulka Jubaland wariyaha Sabir Cabdiqaadir Warsame Honest ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Kismaayo 10 nin oo si sharci darro ah kaga kaluumeysanayay xeebaha Jubooyinka ayaa waxa gacanta ku soo dhigay ciidamada amniga Jubaland 8 ka mid ah 10 ka nin ee kaluumeysatada ah ayaa waxay u dhasheen dalka Pakistan halka labada kale ay ka soo jeedaan dalka Iran
ciidanka amaanka degmada Badhaadhe ee gobolka Jubada Hoose oo ku guuleystay soo qabashada kaloomaysatada sida sharci darrada ah uga jalaabanaysay xeebaha Jubooyinka ayaa markii ay gacanta ku soo dhigeen ragan waxay u soo gudbiyeen magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Jubaland. Saraakiisha ciidamada booliska Jubaland iyo kuwa amaanka Jubaland ayaa waxay warbaahinta u soo bandhigeen kaloomaysatadan sida sharci darrada ah ku soo galay xeebaha Jubooyinka. Ugu horeyn ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Maxamed Fanax oo ah gudoomiyaha degmada Badhaadhe isla markaana ka mid ah saraakiisha amaanka Jubaland. Maxamed Raxiim, alxamdulillah rabbil caalamiin wa salaatu wa salaamu ala rasuulillah wa baad saad aragtaanba waxaanu ku soo qabanay hawlgal ciidamada Jubaland ay ku jireen maalmahanba. Nimankan waxaanu ka soo qabanay deegaanka Kudha oo ka mid ah degmada Badhaadhe gobolka Jubada Hoose. Nimankan waa 10 nin, 8 waa Pakistan, 2na waa Iran. 8da kalena Pakistan weeye. Waxay wateen doon ah doomaha kaloomaysiga ah sida sharci darrada Soomaaliga oo kaloomaysta. Waa ogtiin sanadkan dambaba badda Soomaaliya aad baa la iskaga dhex jiray. Waxay ka yimaadeen Iran iyo Pakistan. Waxay ku jireen gudaha Soomaaliya 4 bilood ka badan. Cillad baa ku qabsatay badweynta. Marka way soo dhawaadeen, markay soo dhawaadeen aan ka warhelay baan anaguna muxuu ahaayay hawlgal ku filinay. Ilaahay fadligiisa waanu soo qabanay nimankan ayaga. Doontuna way cilleysan tahay. Ciidamada kuwa anaga ayaa hadda muxuu ahaayay ku sugan oo muxuu ahaayay hadda saaran. Waa doon kaloomaysiga waxayna muxuu ahaayay korkeeda saarnaa. In ka badan 300 oo tan oo malayga loo yaqaan tuunaha iyo libaaca. Marka nimanka waa nimankii xaalufiyay muxuu ahaa Soomaaliya baddeeda macnaha ku ciyaaray weeyaan. Way nabad qabaan, waa baxaariyaal, dadkii u shaqeynayay kulli waa muxuu ahaayay waxay jiraan meesha la yiraahdo Pakistan iyo Iran bay jiraan. Haddana waxaan keenay caasimadda ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubaland Kismaayo. Waxaan ku wareejinaynaa ciidamada soo qabtana waa ciidamada waxa weeye deegaanka Joore ayaa hawlgalkan fuliyay. Gabagabadii ayaa waxaa hadal kooban qaatay taliyaha ciidamada booliska degmada Kismaayo Maxamed Naasir waxaanu tilmaamay. 10 qof ee baxaarinteed nagu soo wareejiseen aad ka soo qabteen xeebta Kudha, aad keenteen magaalada madaxda ku meel gaarka ee Kismaayo. Ilaahay idimki waxaan rajaynaynaa inaan sharciga waafajino dowlad goboleedka Jubaland soo qabiyo kan Soomaaliyaba. Waxaana siinaynaa abni si loo waafajiyo muxuu ahaayay sharcigu dowladdu uu qabo. Waxaana rajaynaynaa hay'adaha sharciguna waajibkooda ka gudan doonaan. Annaga ka boolis ahaana si ku meel gaar ah haddii lahayd waajibka iyagaan kasii gudanaynaa. Waadna mahadsantiin ciidamada muxuu ahaayay daraawiishta dowlad goboleedka Jubaland gaar ahaan guutada Badhaadhe degmada Badhaadhe aad bay u mahadsanyihin. Gudoomiyahadna waad mahadsantay gudoomiyaha degmada Badhaadhe oo xilkan nagu wareejiyay nimanka baxarinta aad bay u mahadsanyihin. Saabir Cabdulqaadir Rasan Saabir Honesty Telefishinka Somali Cable magaalada Kismaayo. Diyaar garow ku aadan munaasabadda maalinta ciidda ayaa laga dareemayaa suuqyada kala duwan ee magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa inoo diyaarisay wariyaheenna ayaan Cismaan Xirsi. Halkani waa mid ka mid ah suuqyada ku yaala magaalada Muqdisho. Waxa uu kulmiyaa boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Waxay indhahaagu qabanayaan agabka loogu talagalay dabaaldegga maalinta Ciid al-Fitriga oo ayaama yaruun inaga xigaankaas oo la soo buuxdhaafiyay afaafka hore ee tukaamada ganacsi. Waxa TV-ga Soomaali Cable la hadlay qaar ka mid ah ganacsatada goobaha ganacsi, waxayna ka warbixiyeen bal sida uu socdo ganacsiga iyo isbeddelka dhanka qiimaha. Iyadoo maalmihii ugu dambeeyay oo ciidda ayaa lagu jiraa, dabcan suuqa waa dareemi kartaa aad saxmadiisa u sarreysa. Maasha Allah, saxmada suuqa aad u sarreysa, dadku aad bay wax iibsanayaan. Wallahi isbeddel weyn la dareemaa ciidii hore iyo ciidan, oo farqi weyn baa u dhaxeeya oo markii laga hadlayo dhanka amniga iyo degmooyinka dadka ay ka imaanayaan.
difference weyn ayaa jira oo dadku degmooyin badan ay ka kala imaanayaan een idii hore dabcan dadku uma suurtagelinayeen inay ka imaadaan meelooyin badan degmooyinka dheer sida inay dadka ka imaadaan uma suurtagelinayeen marka ciidan iyo ciidii hore ta waxa u dhaxeeya farq weyn oo ku saabsan dhanka amniga oo dadku waxay ka imaanayaan degmooyin hore aynu nooga imaajirin ay dadka ka imaanayaan ganacsigii ma sha Allah way bishan waa bisha barakeysnayd ee Ramadaan ma sha Allah aad weyn dadka ganacsiga aad ayuu kala socdaa ما شاء الله isbedel weyn ayaa u dhaxeeyay ciid hore ciidan ciidan waxa way dadka aad bay wax u gadanayaan ganacsigu kala socdaa dhar fashion way imaadeen suuq ciid waa bilaabtay dadku waa soo ciid tagayaan suuq waa mashquulkiisu aad u badan yahay maalmaha noogu dambeeyso waa nalo imaanaya caruurta gacmaha laga hayaa nalo keenaya dhalinyarada maartay aad bay u adeeganayaan kulli marka la fiiriyo aad ba xaal ku fiican yahay ciidan waxa lagu deer garabseen caadi ahayn dadka si aad caadiina wax u gataan waa deersiin kulligood marka waan ku ana kulligo dharka noocyada kala duwan gadna kabaan gadna suraalada gadna shaatiyasha suudadka iyo macawisaha kullu waa gadna dharka dumarka sidoo kale too aydan sidoo kale qayb u baneena waa gadna kulligo dhanka kala shacabka u soo dukaameysi tagay ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay sida ay u arkaan alaabada loo keenay isbedel xogaa si zaad ma jiro wax zaad ugu jirana male qiimihii hore qiimahan wax faaqi u dhaxay ma laha haddii u baatan waxa waay wax aan saas u badleen oo qofka awoodi karo degmadii aad ka timid bal ka waran sida looga dareemayo diyaar garowga ciidda ma sha Allah ardaydii waxay galayaan fasaxyo fasaxyaasay galeen ardaydina wax fasaxyo idu ku beegmay waxayna ka soo labis doonteen bakaaraha iyo meeshaan hadda joognay xamar weynaha marka maanta waxaan soo aaday suuqa weyn sida u jeegtiin suuqa weyn ee Xamar Weyne waxaan ka soo doonanay een dharkii ciida waa dareem kartiin waa xilli dharka ciida la soo doonanay ardayda iskoolada jaamacadaha way fasaxayeen qasatan anaga hata aad oo fasaxna hada aniga waxa ka imaaday een degmada Hodan qasatan xaafada KBB ayaan Cismaan Soomaali Cable magaalada Muqdisho gudahaana daawadayaal halka ayaan ku soo gabagabeynayaa warka telefishinka Soomaali Cable oo idin kaga imaanaya studiyaha magaalada Muqdisho anigoo Maxamed Ciise ayaan la socodsiinayaa warkaan warka xigeentaan ku kulmi doono Ramadan Mubarak